maanta halka ku dhibaateysan oo aanu doonayno in aanu bal annaguna aanu wixii aanu idiin sheegi karno ama aanu idiin soo gudbi karno ee odayga waalidkii noo ah ee caruurtan aan lahayn islaantiisiin ay ka maqantay hadda u raadisay luqumatalyoomka wixii cuni lahaayeen maalinta hadalkiisa aad arkayseen inuu xitaa codkiisii wax soo gudbin karin oo si hadalkiisa u daciifo wax xanuunka ku dhaca wiil walaalayaal gurigaa wuxuu ku jiraa gurgidda ah eed naga dambeed arkaysaan caafimaad darana way haysaa noloshiina way ku adagtay marka guud ahaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer oodan meel kasta jooga waxaan leeyahay $100 ee aad haysaan ee akoonadeedii ku jira usoo dira si loogu caawiyo uguna soo hagaajiya cabuud express magaalada buurama marka noloshiisana isbeddelkeeda waa laydinsoo duubi doonaa waana laydinsoo diri doonaa hadduu ilaahay idhaahdo waanad mahadsan tihiin wajasaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kolkii kala taga jab dowladdii noqotay baan dee halkaa fadhiistay oo ku hadhay halkaasa ilaahay igu ogyahay xanuun dhowr sanadood baan u jiifay dhowrkaas sanadood u jiifay waxalle wax halkaasi islaamiga haydaayay ma jiro ceelanna war ima hayo intii noolayna wixii dhintana dhimay wixii noolla war iskuma hayno haddaan tabiyo keeni lahayn iyo haddii aan dowladdu ay arki lahayd weli aanu isma arag saasaan meesha ku jiifaa qaraab ahaan islaami ag joogta suuqa ay shooshoorto kolba wixii alla u soo dhiibo daruur iga dhigto caruur iyo ma jiraan ma jiraan adiga islaantaasunba halkaa ku nool aniga islaantaasa halkaa ku nool maxaad ka codsanaysaa ummadda soomaaliyeed ummadda islaamka iyo dadka reer awdal ee ku taaban doona maxaad ka codsanaysaa waxaan ka codsanayaa dadka soomaali oo dhan horta waa salaamaya salaan waxalla wixii halkaa igu og iyo wixii kale iga maqanba in nabadgelyo ilaahay siiyo anigana halkaa aan jiifo dowladdu iyo dadweynuba igu soo caawiyo inta ajalku baaqi yahay yaan ka codsanaya beereere iyo xoolo dhaqati iyo baan ahaa markii dambena markii dambena dowladdan ku biiday dowladda halkeed ka ahayd gaaskoobaad gaaskoobaad ciidankii xoogga dalka soomaaliya muddo intee leeg baad ku jirtay 15 sano intii halkaan joogay maahee 15 sano kale yaan ka joogay ururkaad ka tirsanayd maad garanaysaa ururkaan ka tirsanaa wuxuu ahaa taliska gaaska koobaad guutadee guutada koobaad yaan ahaa marka ma waxaad ahayd afantarigii mise madaaficda mise gaadhaad wada jirta minister ahayd dagaalkii 77-kii maad gashay 77-kii waan galay halkeed ka gashay bakaka raggii bakaka galaad ahayd ciidankii hortaba lagu dhameeyey 500 ahaa yaan ahaa in la dhameeyey ee afartanka nin ka soo fiigtay yaan ahaa goroyo cowlbaan ka kacay ciidanka halkaa bakaka lagu shubaan galbeeda waqooyi wey waxay helay wey sidaa ugu toosanta ciidamadii markaa halkaa ka dagaal galadahay meel walba waan ka dagaal galay bakaka waan ka dagaal galay giriyaad waan ka dagaal galay geed ballaar waan ka dagaal galay giriyaad dhagaxda waan ka dagaal galay ceelgaal waan ka dagaal galay marka waxaad ahayd raggii jabhadiiyasana ma la dagaalamay dalka difaacayay ka difaacayay fallaagada iyo cid walba maxaad markaa codsanaysaa ummadda soomaaliyeed leh ceelgaal waan ka dagaal galay ummaddii soomaaliyeed saa ugu soo halgantay maxaad u sheegaysaa waxaan u sheegayaa haddii ciidamadu
انت انا وسهل قبل اللي سوى عاوية ساي وحوق سوطران وضي انا هرت عيدا مديبو هانجري دابا ديال مركي دولة دي صومالية بربرتي لكن ودقي حتى ماشي ودقي ما لقى بحمله مركو اسكاي تال درناضي هريرا لقوا دوا حتى جد مله ان اسلايرو او قبو ايام كو سو حربستا كل دخل اي بيس كل اي واخ كلام مله وود مله ولا المله ان هذا المله وحبها تا مله ريامي مركا ادي ماركتا خير لا سيان وحو سو تري كرتا انا وحو سو ترتو ان هاي مغه حبك ماركي روحها كما كعيو مركا واحنا لنا امه الصوماليه دوك مسلمين تها كان هان امه ري اوضل ان هي اسو غرغاران ما دام ان وحو بدنا الله هاي مارك وحو والله انا لهين وحو غنا ان ما انت لهين ان قفل بنا وصل قد مركا وحو سو هاي مارك او سو درو دي ده اخر ربا مارك تبي لا يبا هو مارك تاي ايام ميسان قام يجي من قيامه او داري دونا مركا واحنا لنا هاي او سو عاويان او سو غرغاران السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.